الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكول انتها بون ميالك السؤال جوكتان كسو دوادا وركة تيفيقا ويدن كغي مانا يا حرونتو تلفشن كو كل يهي مقالة دن مقدشو وركة وحيد الله سعود سينا ياني قوها عبد الرساق عبد الغادر قوضو بادا وركة وقدور كروني انو دينها ينو وحا كاميدا buntulano magaalada boosaaso ku soo bandhigtay markab dhawaan laga aftuubtay xeebaha gobolka bari ee deegaanka buntulan madaxweyne ku xigeenka buntulan oo ka hadlay taariibayaal Soomaaliyeed oo lagu duqeyay xeebaha dalka Yemen maamulka isbitaalka magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in ay sii kordhayso tirada dadka la ildaran xarunka nafaqadarada dhalinyaro Soomaaliyeed oo isticmaasha aaladda Snapchatka ayaa deeq raashin gaarsiiyay dadka ayaa baruu saameynta baan ku yeesheen ee ku dhaqan duuleedka magaalada Muqdisho dawdiyal wararka dibadda aan idin haynana waxa kamida Israa'iil oo ku goodiday in ay burburin doonto difaaca hawada ee Suuriya dawdiyal qodobadan si qodob kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan hadii sheekh qadar adeeg gabulshada kulanti xisaal dawdiyal mar kale ku soo dhawaada warkii oo fidsan buntulan ayaa magaalada boosaaso ku soo bandhigtay markab dhawaan laga aftuubtay xeebaha gobolka bari sidoo kalena waxa uu ka hadlay madaxweyne ku xigeenka buntulan tahriibayaal Soomaaliyeed oo dhawaan lagu duqeyay xeebaha dalka Yemen wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire oo ku sugan magaalada boosaaso ayaa warbixintan noo faahfaahinaya markabka islintii laga qafaashay xeebaha degmada Caloola ee gobolka bari ee buntulan ayaa waxaa haystay muddo 3 isha koox dhalinyaro la sheegay inay ahaayeen kalluumaysatada deegaanka waana si deyntiisa gacan ka geystay ciidamada badda Puntland iyo waxgaradka deegaankaasi oo ku guuleystay in si nabad ah u wareejiyaan markabka iyo shaqaalaha saarna xilloro Osaka ayaa koox ka tirsan urbaanta SBC loo kaxeeyay meel masafa yar u jirta dekedda Boosaaso koorintaan markabku ku soo xiran marsada waxaana galbinayay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Puntland waxa xilligaasi saarnaa 8 shaqaalaha oo dhamaantood u dhashay dalka Sri Lanka iyadoona xilligii uu ku soo xirinayay markabku dekedda uu ka babanayay calanka jasiiradda Comoros intaa kadib madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo masuuliyiin kale oo ka socday dalka Djibouti ayaa soo gaaray dekedda Boosaaso halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen Maxamed Aadan Waabari John oo ah sirkaal ka socday dawladda Djibouti oo markabkan uu markiisii hore ka yimid ayaa ka sheekeyay dareenkooda arintan wuxuuna sheegay in dawladda Djibouti ay ku faraxsan tahay talaabadan lagu soo dhameeyay isla qabka saddex isho kan baa lahayaa taas waa waxa uu uma dhaqan waa madaxda Puntland iyo shicibka gaar ahaanba wixii ka geysteen ilaahay ka sheekaysay iyo annagu hadda reer Djibouti nahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii markuu maqlay markabkii baa la fasaxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu farxay una filayay inay soo dhacayso madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakeen Cabdullaahi Haaji Cumar Camey oo dhinaciisa hadlay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markabkan Iris 13 uu maanta ku soo xirtay dekedda Boosaaso wuxuuna u mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay siidayntiisa markabkaas oo runtii niman dhalinyaro ah ay ku haleeleen xeebaha Puntland Caloola agteeda waxaa farxad leh marka ugu horeysa in shaqaalihii iyo markabkiiba halkii taagan yihiin maanta iyadoo wafdidii walaalaha aanu ahayn dalka walaalaha nahay ee Djibouti madaxdi ka timi ay joogto inuu maanta ku soo xidhay dekedda waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahadceliyo Ilaah baa mahadaale الحمد لله رب العالمين إله النوس يرتقليي يدو أن خسارة ويني كدعين إن سيدا ووشا غاي تشون مدى سادة عشاء قدو هو مركب كان لغو سوفرتو إن عكالة مدى حوين كوحيان كو حوكو معني يي سابتا إلا نيرادي أفدوب كو غيستين مركب كان مد أي ودو أغيين عالم كا كدي مركي لباتوين لو غيستي dadkii kalluumaysatada ahaa ee degana dhulka xeebaha ku yaala qaar koodna laga burburiyay agabkoodii kalluumaysiga
هدبا وحيلتها وحياه بلان با ميلها اللي شيك شيك يا وارون دلن يرى فور شيء مركب كان دلن يرى كرنا وكبيرتي لكن سببتها دلن يرى ماشا اي اوفو شيء اما وجوهم جروتي اي مانتا وحل لغا سوق بيسد حسن افر سنه كهر اي مانتا دي بوك عن محيطها تا وين ادوينو سويديا ومدة سومالية نيس ويديسا تاسينا وحي تاهي وحاسة بابي دلن يرداس او نولو المالميت كودا كسو سارة حيبها هي كلونكا كتش ربادها بلان ان اي فرسدو واين ان اي كلونكي كشاقيستا ان العرقالة ديي اما لغو قصبي ان حتى فيشن جيرسكا اما وحيابه اي كو كلوميسين ايين ان لغا قاتي ugu dambeyna madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa ugu baaqay madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya inay joojiyaan mashquulka iyo waqtiga ka baxaya wuxuuna rajo xumo ka muujiyay isbeddel ay la timaado dawladan intay mashquulka iyo waqtigan ay dayacayaan iska daayaan umada dawlad wax ku oola oo naf leh oo umada Soomaaliyeed isbeddel dab ah u sameysa hala magacaabo waxay la tahay markii la doortay madaxweynaha prime ministerka وقت فر بدن بيقاده تبانو ملينيا تا هانكي إيه كلسوني دي إيه لغو دورتي مدحوينها إيه برايم منستر كي سبال الله تاقيري حد مو دا كنتو إنو سان أهان دونين حد دي كود لقمان سيدا أي مان تا أي كود لقمان يعني حد دي كود سيدا لقمان إني واي دونان ومد بدن بان دري حد ديرنا أنوغو ما أركو سيدي ودادي تيهور هايسي ومباد مو دا إن إلا إيه إمك الدولة داني آي هايسي رونتي waxyaab badan oo aan ku maqlayay madasha ama si badan oo madashii u shaqeynayseen ba tan wali aad moodayna u shaqeynayso waxaan qabaa in laga gudbo xilligi madasha waxaan qabaa xilligi dawladdi hore in laga gudbo dawladan cusubna waxaan leeyahay ilaahayna haydeen fududeeyo habka aad hadheer wax u wadaana inaan ahayn hab umada Soomaaliyeed dhaqaysa dawlad baa loo baahan yahay inta dawladnimada gaabki u meeshi ka maqan yahay gaabkaas wax badan ba ka faa'iideysanaya waad ogtiin يمنبا او شلي ان ربو ان ان اوغه تعسيديه امدي سومااليات افرتن يا لبا خمن افرتن يا لبا قف او سومااليات او وخبا غلبسن ان دياره دوقيه او دينته اهلادودي قرابدي يا اصحابتي وان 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 اوغه تعسيدينيا ايغانا وحان ليه نخريستي جنو الهي حسيه دميغودان ان لا دااف دين عيسى كابتن كوداي مركبكا ايري 13 ee lagu soo bandhigay boosaaso ayaa dareenkiisa ka hadlay wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dib xurriyadooda u helaan kadib khatar adag oo ay wajaheen here and helped us a lot and saved our life which is important wax waliba waxa ay ku dhaceen si nasiib darro ah balse hadeer si nabad ah ayaan waxaan ku joognaa magaalada boosaaso qof walba oo halkan joogay si weyn ayuu noo soo dhaweeyay nafahayagana waa ay badbaadiyeen taasi oo ah mid muhiim ah waxaan ku tilmaami karaa anaga oo ku jirnay nolol iyo geeri dhaxdood waxaan jiraa 68 sano waxaanan u dhaxeeyay nolol iyo geeri mid kale oo aan idin ku tarayayna waxa ay tahay in shaqaalaha markabka saaran oo dhan ay dhamaantood ay bad qabaan oo aysan waxba gaarin waxaan rabaa inaan u sheego shaqaalaha markabka dhamaantood in aynu mar labaad dib u dhalanay aan dhawaana aynu arki doono qoysaskeeni waxaan kaloon sidoo kale u mahadcelinayaa anaga oo aad u wada faraxsan dhamaantayo dawladda Sri Lanka oo waddanka aan ka soo jeedna ah ugu dambeyna markabka ayaa soo gaaray dekedda magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari iyadoona halkan masuuliyiintu ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ugu mahadcelinayeen ciidamada amniga iyo sidoo kale dadkii deegaanka gobolka Gardafu ay ka qayb qaatay siidaynta markabka shaqaalaha markabka ayaa iyaguna dareenkooda waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay mar kale xurriyadoodii dib u helaan Yusuf Abdishir wararka telefishinka SBC dekedda magaalada Boosaaso gabar yar oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka xanuunsanaysa wadnaha gudaha dalka ayaana wax looga qaban waayay sidaas darteed waxay codsanayaa waalidkeed in dalka dibadiisa loo qaado si cusbitaal loo geeyo isla markaana qalliin wadnaha loogu sameeyo Daawud Maxamed Xasan ayaa booqday warbixintan nooga diyaariyay
حليمة محمود أحمد وقبر يرو دوري توانجير اللانحان وصاني ساحنون كاقرد عاي حاق وضنها كاسو دالك قدي سوحلو وقبان وايي حليمة وكودقان مقالادة قرر وحي لنوشا هاي هو يدا دو دقالا يوذيركو دو مؤدين كامد كامد مساجيد مقالادة قرر لخاتيرا جانيبا أهري باريتان عاف مادوغو سميسي قبر لن ياشيغا إن قبر لن آن وحلو وقبان كرين دالك قدي سا سدو كان ليوبا هانتا هاي إن لوقادو دالك ديبادي سا سلوغو سميو قلين وضنها آه waalidiinta iyo qaraabada gabadhan iyo horey umada muslimka ugu soo banay xanuunka gabadhan iyo dalka gudhiisa wax looga qaban waayay ayaa sheegay in kharashka qaliinkeeda uu ku baxay lacag gaaraysa $30,000 taasna aysan awoodin familka Xaliima Maxamuud Axmed Sheikh Shamsuddin Makawi oo aanin samafalaha inta badan ka shaqeeya howlaha gargaar ayaa booqday guriga Xaliima Maxamuud oo ku yaala gudaha magaalada Qarro Sheikh Shamsuddin ayaana umada muslimka si naxariis leh uga codsaday inay u gargaaraan gabadhan xanuunsan ee u baahan kaalmo caafimaad شيخ ayaa sidoo kale sheegay in hadda loo hayo lacag $10,000 sidoo kale ay ka dhimanto hay lacagtay lagu qali lahaa lacag gaaraysa $20,000 waxaan soo booqanay maanta walaashan Xaliimo Maxamuud Axmed oo ah gabar yar oo 17 jir ah ee gabadhan waxa xanuun ka haya sida la sheegay ee sababka ayaa xanuun ka haya ee muuqaalkeedna hadda ka hor ayaa loo soo gudbiyay walaalaha Soomaaliyeed ee loo soo bandhigay si sababkaas loogu sameeyay qaliin isla markaana gabadha yarta maadaama tahay gabar yar ay mustaqbal rabto ay loo rabto ay rabto inay reer iyo mustaqbal iyo ciyaal yeelato say inagu nolol iyo naf iyo raaxo iyo nolol buu rabno iyadoo u rabto in walaasheen maaragtay laga caawiyo oo qaliinkaas ama operationkaas lagu sameeyo qofta muuqaalkeeda hadda ka hor markii la soo gudbiyey ee waxaadna soo gaadhay ama uu sheekha ee walaalkay ah ee lacagta sida tooska waxa weeye u soo gaadhay waxa weeye lacag dhan 9,500 halka aan aniguna maanta lacag kale oo iyaduna soo dhacday oo 500 ah aan ku buuxinayo oo isku noqonaysa lacagta total aan hayno oo dhan oo gabadha walaashiga Xaliima loo hayo waxa isku noqonaysa $10,000 ee waxaana si toosa $10,000 aan ugu wareejinaynaa oo haya oo mas-uulna ka awalna mas-uulka ahaa gabadhaan iyo hawsheeda adeerkeen Maxamed Cali Nuur أهنا ما أدنى كما سيد الدعوة مقالة قبله وحنا الشيخ أذيقا كما سيولا قبله إن شاء الله بإذن الله تعالى ولا راها كلا أدوينها الجوغة عالم كالجوغة قدنا وحنا كوعة سنة قبله تبون كأكون الله يا ماهي وحنا كنوع لمن لبا تنخن ما دام أنو على تركيا لو عي ماليسيا لو عي هنديا وحا أقول رخيص السن أو قلينك أقول رخيص السن وياي ودلك هنديا وحا شتو ساعة مارتك عنتو وهي وهو يلد iy adeer keed oo ah nin samafalaha waxa way khair ka shaqeeya adeer maxamuud maxamed cali nuur oo ah gabadha adeerkeed ayaa isna umada muslimka ee hore uga qayb qaatay gurmadka caafimaad ee loo sameeyay Xaliimo alle uga bariyay inuu ka ajirsiyo wuxuu kaloo adeer sheegay in wali loo baahan yahay gurmad inta ka ballaaran soo diray lacagta hore u soo diray oo mahadcelinayna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo naftooda dadkooda adduunkooda aakhiradooda Ilaahay naxariis jano siiyo waa u mahadcelinayna waxaan weeye deeq balaabatay waxaan u baahanahay inta ka dhiman oo walaalkay uu sheegay inay u soo tooraan walaalaha muslimiinta oo dhaayahay waxa weeye dhibtaasi qabtaa Ilaahay baan u caafimaad uga baryayna yaxsaalaha ka siiyo Sheikh Makawi hawsha uu qabtay Xaliima Maxamuud ayaa in muddo ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Qarro waxay ka naafuuday gacan iyo loog hadda waxay leeyahay daran tahay xanuun wadnaha ah horey waxay uga hartay waxbarashada dugsiga Qur'aanka kadib xanuunkaasi waxay ii sheegeen qaar ka mid ah waalidiinteeda in xaaladeeda caafimaad mararka qaar ay khatar gasho taana ay keento garaaca wadnaha oo siyaada iyo weliba barar ku yimaada wadnaheeda waxay kaloo ii sheegeen waalidiinteeda in xilligan xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo kiin caawiya oo horey ugu qoyan dhakhaatiir caafimaad oo hawlo shaqo u yimid deegaanada Puntland Daawud Maxamed Xasan warbaahinta SBC magaalada Qarro ka dashidaalka ee Haas Petroleum ayaa ku guuleysatay abaalmarin heer caalami ah oo sanadkiiba mar la bixiyo wariyeena Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho noogu diyaariyay shirkadda Haas Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka bixiya ayaa ku guuleysatay abaalmarin heer caalami ah oo ay aqoonsan yihiin caalamka isla markaana la sameeyo sanad walba martaasi oo lagu qiimeeyo dhanka ganacsiga munaasabad ka dhacday London ee dalka Britain ayaa lagu gudoonsiiyay hadiyad ay bixisay International Somali Award Cabdinaasir Cali Xasan gudoomiyaha shirkadda Haas Petroleum won by business of the year is Haas Petroleum
سجال ودن أو أفريقيا جو باكية زامبيا غاندا زامبيا السودان رواندا كونغو. I'd like to thank the organizers of International Somalia Awards for recognizing the role of US Petroleum Company in Somalia. ISA must be congratulated for creating and implementing this exceptional proactive business awards. قدوميها قد شركة هاس بتروليوم عبد الرحمن علي أحمد ومن تشير جرد كوكب تحفيز كيس مجال مقدسه أي الشجع إن فرح داسي أي لقب صنيان أمد الصوماليات تحسين واحد كنت متبجري نزال لا رواي سميس الشركة دا. عن وما علينا إن النصيب يعني بوشاس سويتي. لنا عكل واحد ولا عيي هذا لك صباح ميت كم ذا وربه أنت صومالي ذا أو أيمال ولا عين بويري سمع هذا الشركة ذا وحنا وبينين إن العقل يكون بحين هلدا أو على مرين تاسي ماي مركا هالك حوار خلب بيك فهمين قولا التلفزيون كويس كده عايدين يسي وحنا سيسنا يدعايد ما هينس وحيدون إن يكبس لي عندك كنت آب بالله وقصري حقائق وسوا سلام ليشي ودم بنتي عبد الرحمن علي أحمد قدوميها شركة ده أجل الشركة إن أي كقب قادم دونان قرر متكلوا وجرو بتبين تدك أي أبارو صاميين وحنا والشركة إن دخلها كبحية مناسبة أول مرن تاسلو قدون سنية هالدورة الصوماليات إن لو دقة تدك أي أبارو صاميين وحاسوب بحدة حاجة أي صور حسين صدق هذا والله بحشة شركة ده هاس صومالوي تقنا سجال دل أو أفريقيا بيشوفته سومالي وكتبان والي غنهاس وحي قشي وحي قدو قف دعايين وحميين يقف أمانين واحترمين وحي ايتهاي وقوانين مركا هدان صدقة بحينا إننا طريقة صدقة الله بحيو يسونا ويدين ماي صدقة بنا وحاوي ينقف من جيب كيسي كسو بحشورالي كيه وانا كغيب غادم يا بارا وانا كغيب غادم دورنا شركة دهاس بطروليوم وحي ايكول قشها التبندل وحين مجال الموضوع كل هذا حرم الدورة أو أي كبحسو أديجي ذا جاسكا هجرة دخادر وربهنت إس بي سي مجال الموضوع حسب معارض كه ودني أي عن باريي دقينتي قحنتي الصومالية دوماريي حيبها الدل كيمن وريهن هالكسكو سوغن محمد فارح عمادة أي وربهنت نصيفة فهنا يا حزبيغا معارض كه ودني أي حكومة الصوماليان وحاو كويدين أفكا كحدين dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland oo doon ay ku safriyeen gantaal lagu leegtay badda u dhaxeysa Soomaaliland iyo Yemen gaar ahaan marinbiyoodka loo yaqaan Baabalmandab waxaana xisbiga mucaaridka ee wadani arintaas la xiriiriyeen inay ka dambeeyaan kooxda ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani Maxamed Cabdullaahi Uurcade oo warbaahinta kula hadlayay xarintooda magaalada Hargeysa ayaa arintaasi faahfaahinaya xisbiga wadani wuxuu muddo dheer ka hadlayay dhibta uu keeni doono saldhigga military ee dawladda Soomaaliland ay leedahay waxa loo gelinayaa imaaraadka waxa dhacday maalin dhaweeyto doon dad badan oo reer Soomaaliland ay saaraayeen oo waxay dalka inta taa lagu dhuftay dadkaasina xukuumadu ilaa maanta aanay ka hadal aanay tacseedeynin aanay wax tacwado oo caalamka ay gudbisay inta uu gudbisay aanay jirin haba yaraatee sida umada reer Soomaaliland iyo warbaahinta ay ka marqaatigeen aadiyad baan waxa nahay mas'uuliyad darada xukuumadu muujisay ee u waxeeda lagu leeynaayo badaha aan marra ka hadlayn wax tixgelin aan siinay waxaan ugu baaqaynaa xukuumadu inay si degdeg ah arintaa uga hadasho oo ay caalamka u gudbiso iyadoo ay tahay foorigii ugu horeeyay ee saldhigga military iyo dhibtii saldhigga military ee ka qaylinayay xisbiga wadanka ka qaylinayay milihiisa uu ka yahay waxaan dhaba in Soomaaliland hadda sida loo garaacayo dadkeedii loo leenayo badaha aanay lahayn wax difaaca isla difaaci karin dibta inta leegna ay Soomaaliland keentay horadaada u dhicin intii dalkani jiray Soomaaliland gobolnimadiisa la soo noqday xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani sidoo kale waxa uu xukuumadda iyo gudiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliland uu ku eedeeyay in aan wax muuqda laga qabanin xaaladda abaaraha ee ka taagan Soomaaliland abaaraha Soomaaliland waxaan caalamka ugu baaqaynaa inay soo gurmadaan ayagoo xoolahay ka dhamaadeen
هذا راعي مريان إن تدكي قدنتو أو لذا سيبا قبل هذا بريغا سوماليلان ورهدتي آن حكومتو سيدي لو بحرا يسيو دوتونا آني كييرين قربت كي فلسينا آنو هاين قربتو عمتما ومدار ابتحيسا وحنو آرقنا رهدتي إن حكومتو تلحيس كجرتو ويا بدبي واحد مودا إن بدبي لغا حكومة حكومة دين way abdulla ka shaqeeyay wasiiradeen oo halka amarka soo qaataan waayo 24 saacadood waxa uu kala baxayaan abdulla oo ay dalxiis u tagayaan iyagoo dadkoodi aan mararaayo ugu dambeeyntiina xogayaha guud ee xisbiga wadani waxa uu sheegay in xubno kamid ah xisbigooda ay xilki ka qaadeen isagoo ku eedeeyay inay jabiyeen sida uu hadalka u dhigay xeerka xisbiga uu yaala waxa xisbiga go'aamiye markuu eegay ashaxmarintii iyo hawlahii xisbiga iyo xeerarkiisii uu eegay in Cabdirasaaq Iid Maxamed oo ah gudoomiye ku xigeenka gobolka Barood Jeex mudane Cali Cabdi Muuse oo ah gudoomiye degmada Axmed Dhagax Cabdi Xakiim Gaxluug Cilmi Khadar Maxamed Xuseen oo afartaba kulaha dhexe in laga qaado xilalka hayeen oo ah gudoomiye ku xigeenka iyo gudoomiyaha degmada iyo golaha dhexe ee xisbiga oo afartaba ay ka mid ahaayeen Maxamed Faarax Oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa Midowga Yurub ayaa mashruuc ku taageeraya barakacyaasha Soomaaliya iyo qaxootiga ku soo laabanaya dalka qaybta Puntland waxaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Garoowe mashruuca oo socon doona 3 sano ayaa wuxuu ka shaqeyn doonaa Soomaaliya oo dhan waxaana loo qaybiyay 5 qaybood iyadoo la israacshay Puntland iyo Galmudug waxaana mashruucooda loogu deeqay lacag dhan 10,000 oo euro shirka waxaa ka qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha caafimaadka waxbarashada shaqada iyo shaqaalaha hay'adaha safety tudanen care impact iyo active shirka ayaa dirada lagu saaraya sidii wasaaradaha iyo hay'adaha mashruucu uu soo marayo wada shaqeyn u yeelan lahaayeen iyo waxyaabaha uu mashruucu taageeri doono wuxuuna socon doonaa muddo 2 bari ah. Cali Axmed Maxamed, madaxa hay'adda Care Puntland, ayaa sharaxaya mashruuca meelaha uu ka shaqeyn doono iyo waxyaabaha uu taageeri doono. In badan inaan iraahdo uma imaan mashruucan durable solution-ka ama mashruucan loogu talagalay dadka qaxootiyaasha, barakacyaasha iyo dadka soo noqonaya sida ay sharaxday Nimco Xasan waa mashruuc ay maalgelisay midowga Yurub wuxuu socon doonaa 3 sano oo ka bilaabanaysa January 2017 wuxuu dhamaan doonaa hadii Allah uu dhaliiraado 2019 December January 2020 in other words xilligaas ayuu ku egyahay sida la soo sharaxayba hadafkiisana waxa weeye mashruucani inuu taageero ama uu wax ka bedelo nolosha iyo adeega bulsho ay helaan dadkaas ah barakacyaasha iyo kuwa soo noqonaya iyo bulshada ay la degan yihiin ay la joogaanba mashruucu meelaha uu ka shaqeynayo specifically haddaan ka hadlo waxa weeye Galmudug wuxuu ka shaqeyn doonaa magaalada Cadaado Dhuusamareeb iyo Koonfurta Gaalkacyo ama Koonfurta Mudug dhinaca Puntland wuxuu ka shaqeyn doonaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ayuu ka shaqeyn doonaa agaasimaha go'da ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdul Qadir ayaa midowga Yurub uga mahadceliyay mashruucan wuxuuna sheegay inaysan dhici doonin in wasaaraddu isku jirjitaan mashruuc Ali wuxuu halkan ku dheeraaday mandateska iyo sida loo wada shaqeynayo waxaan u maleynayaa waxa la yimaa wasaaraddu waxa isku jirtaan taas ma dhici doonto hal dowlad baan nahay hal nidaam baan nahay objective-ku iyo ujeeddadu waa in bulshada iyo dadku wax loo qabto sidaas loo yiri wasaaradda arrimaha gudaha ayaa liin nooga ah nagu matasha sharaf qaybtooda xataa loo baahnaa inaan wadanna la casumo haddii ay kaliya la casumo noogu filan wasiirka xigeenka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland Cabdirasaaq Shire Ismaaciil ayaa isna u mahadceliyay midowga Yurub iyo hay'adaha uu mashruucu soo marayo aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay u soo diyaariyeen runtii waxaan ku sii kabi lahaa wasaaradaha horta way mahadsan yihiin hay'adaha shanta ah halkan programkan uu ka dhaxeeyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo sida ay u soo dhigeen iyo sida ay u diyaariyeen iyo sida ay u qaybiyeen componentiska
وسيل كوهيغانكا أهرماها قدها يهرمانين تهرميه بنتلان عبدالله حاش قوب ديرو وفري شركة أيامر كهوركها اللي حالة دبراك عياشا فرون أحان تي هدان وحير فافاهين كبحيو ان سوماليا 1991 كي مركا يبربرتي ان او يكالا قحضي وكالا عررتي دادك بودلان يوضياشي هوغان كي مركا او هاي ياسس ديا فلورنشري سيديد السنة الجوغان إيو مامول كي بدلان مركي لدي سي 1998 كي انتابا وحي سودو وينكو هايين وسودو وينيين دادكا سو عراري ونفتو دا لسو آدي ديگان داتن سيدي ايين كو جوغانين سيدي باينا مارت وغو المدالين سيدي باينا مارت وغشاقستانين تافرك مشروع سوماليا ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho 5 bisha Abriil ee soo socota waxaana mashruucan ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ka jirto abaar adag oo saameysay dadka iyo dunyada Hassan Baashe SPC Garowe Masuuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in halkaasii ku soo badanayo dadka la ildaran cudurka nafaqadarada waxa warbixintan halkaas nooga soo diray وريهن محمد سهل عمر iyadoo abaaruhu ganay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbado hoose waxaa la soo gaarsiiyay dad fara badan oo u soo riitay xanuunka nafaqadarada kuwaas oo inta badan ay yihiin caruurta da'doodu ay ka yar tahay 10 sano agaasimaha waaxda nafaqadarada isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa u sheegay warbaahinta dadka nafaqadaran leh waxaa inta badan hadda ka imaadaan meelo fufug sida gosha oo kale ee area Jamaame area Kamsuma area Mirirey waxa kale oo ka imaadaan magaalada dhexdeeda ay BDA dadka soo barkacayaasha ah waxa kale oo jira dad ka imaaday macnaha dadab oo dadka refugee camp soo barkacay oo inta imaaday oo dadka Britaniska ah marka dadka babulishinka ku xiran isbitaalka qaybtan aad buu u fara badan yahay marka saad darted si hadda aad arkaysaan dadkan faraha badan ayaan daweynaa oo maanu baan qaabilnaa ana u kala saarna ilmaha waan daweynaa waan kala saarna miisaan u kala saarna oo waxaan ku kala saarna cabir dadka marka cabirka qaar waxa soo galaan nafaqadaro ku nafaqadaro soo galaan baan hadana si kala saarna bukaan socodku waan ka dhignaa oo TV baan ka dhignaa waxaan sameynaa barnaamijkan ilaado habitat test aan sameynaa habitat test macnaheedu waxa waaye in loo isbuna kare kala fiirinaa hadii loo isbuna koro oo meel dhow u degan yahay saasaan macnaha loo isku seenaa haddii meel fog uu ka imaadeena waan seexinaa istilo sent baan seexinaa hadda waxaan noo jiifa ilaa 15 cunug saata ka arkayseen dadkan oo intooda badan ka kala imaadeen kaytoy migwa meelahaas oo macnaha abaaro ka jiraan taasina waxdarada nasiib badanaysa ay reedkeedu macnaha nafaqada aad u sii badanaya inta badan dhibkan haysta waxay tahay ilmaha markuu xanuunku ku dhaco dadka sidoo baran oo gartaan waxa ka dab wareegaan meelo kale sida muxuu ahaayay meelo lokal ay ka dab wareegaan sidaa darteed waxaan ku codsanaynaa dadkaasi aan u daaweyno ayagana u helaan ilmahooda caafimaad u helaan inay la imaadaan lokalada iska daayaan meelaha lokalada iska daayaan ay toos u imaadaan isbitaalka taas oo isbitaalkana lacag ma aha waa free waxaan ku codsanaynaa cunuga markii hore ay xanuunku arkaan calaamadaha ku arkaan in ay keenaan sida shubanka oo kale qandhada oo kale xawnada ilmaha dilaaga ilmaha hadii qandho lagu arko qandhadaas waxay keenaysaa nafaqadarro isku soo wado saacadihii la soo dhaafay ayaa wararka ka imaanaya deegaanka Saragla iyo Sako oo ka tirsan Jubbada dhexe ay tilmaamayaan inay halkaas ku geeriyodeen ku dhawaad 5 caruur ah halka degmada Baar dheer oo ka tirsan gobolka Gadan ay ku dhinteen saacadihii la soo dhaafay 4 caruur ah iyadoona dhimashada caruurtaasi loo aanayay inuu hayay xanuunka shuban biyoodka oo si guud ahaan uga dilacay gobolada Jubbaland Maxamed Sahal Umar Maxamed Gacma Dheere raadiyo haye TV ga SBC Kismay ardayda kuliyadda shariicada ee jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ayaa deeq raashin ku wareejiyay gudida gurmadka abaaraha ee Puntland kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso mid ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda shariicada ahna kuwa deeqda soo ururiyay ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdani waxay ka kooban tahay halka dhinka kuliyadda shariicada ee jaamacadda Bariga Afrika oo dhankiisa uga mahadceliyay ardaydan dadaalka xoogan ay muujiyeen kaasoo ay ugu gurmanayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen xilligan ku sugan qayb ka mid ah gobolada Puntland
برنامج كان مركي عنو بلوني وحنو بلوني لبا وشي وشي وحوها وشي أرداد كلية دورنا يكسو أروني المقالة ده ويح الله لي ويح لهالي كرا وح اللي أروني وحوها صدح قيباد وها وحوها راشن اندار يلعق قف الله لي وقف كستويح أعوده سيال كي بيشا أكو بيغان مالن خميسة يطبان كي بيشا أكو بيغان مالن جمعا أرداد كلية ده شريعة ده يدراسات كإسلام كان عادة بارق أفريكا waxay magaalada ka soo aruriyeen iyagoo iskaashanaya dhamaan saddexdi waxyaalood aan soo sheegay wixii ay dadka ka heli kareen barnaamijkaas wuxuu noogu soo gabagabeeyay galinka hore jimcaha maalintii 10-ka ahayd bisha saddexaad fen ay daryeel caafimaad u baahan yihiin marka arintaas inaan maanta loo kala harin waad naqliseen oo maxaan ku yiraahdaa taqriirka ugu dambeeyay waxa la sheegay 6 milyan oo qof oo Soomaali inay dhibaatoan haysto haddii kala bar wax ka badan way marka inta kalena قف البينو كؤادة قف مركو ويرادو والنقل سين آيات دي أرضي نقود الأخرية ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا قف كي قف ما أنت بتبادية قف باليري لكن قف مسلمة وعدنا ورالكا وإهلكا ويكسي أجر بلانته شيخ فؤاد حاج نور قدوميها قد تقرمت كي بنتلان أيها ديغلن كلاو رجي أرضي دا كورية دا شريعة دا جامعة دا بريق أفريكا وعنو شيقي إن حلقان باهي وين يوقبين تدك أبارتو ساميسي حلقان لا إلدران حانو نكال الدوان أبارتو كنتي ويلال إيا قبل نبا وحالا إبرواقا يقول أباه إذن كبون بوني إلى ميزانك حسناتك هيدن كدرو ماشاتك بحساب وحكا خير بدأ الله هيدن كبدلو جهدك يحوق يمسكح ذا أدقلسين إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركيو إلهي وحاوي دي سنين رحمد واسعة ودقدقة وألي سقورين وأن أفلهين ودنب لهين وديلين لهين وأن نقرعقين لنا عاكلة أرورك الدعوات إيكا وصرا إيا يغونا الدايق سيقو جيرتا راشين لعاقنا نصدح كون أو دولار كمرايكنكا إيا دروحا يكو ريجيان قد دا قرمتك إي بنتلان تاس أو مناسبات لغو قبتاي حافيسكا إيكو ليهين مقالادة بوصاسو أو دايق دا كلاو ريجي قدوميها قد دا قرمتك إي بنتلان شيخ فؤاد حاجي نور إلاهي با مغادسكال قد دا قرمتك أبارهان آد با أهوم هذين إما شاهي نوي ماذين منظمه كوثر waxay ku wareejinaysaa gudiga abaaraha lacag dhan 3400 dollar oo goynaysa 200 kiish oo burah waxaan ku wareejinaynaa hadii kala hadii alle idmo raashin asaguna isugu jira sonkor saliid baasto bariis caano buskud oomo iyo maris abaarta ka jirta deegaanka Puntland ayaa maraysa halkii ugu sareysay waxana xilligan magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka socda gurmada kala duwan oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen Cabdiqani Boos SBC Boosaaso daawadyal intaas waxaan naga gudahan ba war wixii dalka iyo dafaa caalamka naga soo gaaray waxana halkan idin kaga soo jeedinayay aniga oo ah Cabdirsaaq Cabdulqaadir Maxamed aniga iyo dhamaan bayntii warka naga qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo